جديدة كل الدول دورة شوينكا بقول رأيه بدون كحين كموليد كسواق قال ياشا بهذا الميديا هذا مانتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله مانت إله أيام مع الله وفرصة دي سي إيران كسواق قالوا دورة شادي سومالي لان أقل كسري هذا الجيدين تيدر runtii qof kasta oo Soomaali ah meel kasta uu joogo gudaha dibad arintan fursad ayay u tahay waxayna calaamad u tahay hannaanka doorashada oo cadeynayso in uu dalku aaday doorasho insha Allah markay noo dhamaato doorashada aqalka sare waan rajaynayaa inuu nagu soo dhamaato isbuucan gudhiisa luguma kala kacayo waxa hor loo sii galaya doorashada aqalka sare insha Allah aqalka hoose ayaa toos loo sii galaya markay naga dhamaato doorashada aqalka sare markay naga dhamaato waxa toos loo sii galaya doorashada aqalka hoose insha Allah waxaan farayaa dhamaan gudiyada doorashooyinka guddiga wax dooranaya odayaasha musharaxiinta in la ilaaliyo hufnaanta doorashada in la ilaaliyo cadaaladda doorashada saad la socotiin gobollada waqooyi Soomaaliland waxay caan ku tahay doorasho hufnaan iyo cadaalad ah saad darteed indhaha ay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ayay idinku hayaan marka waxaan rabaa inay noqoto doorasho lagu dayan karo taariikhda gasho dib loo soo xasuusto oo qof kasto meel kasta uu joogo ka hadlo cadaaladda iyo hufnaanteeda siday ku dhacday odayaasha waxaan iyagana leeyahay waad ku mahadsan tihiin dadaalkiina kartidiina waxaan idinka rabaa cadaalad dhammaanteen cadaalad aan la deeqdo maanta Soomaali kaliya idinma eegaysa الله سبحانه وتعالى أيا إذن إيجيا مركب حائد الله يا هاي عوض قفك هينا وأقرو هينا إلا ما يقانو الدالة على ذي كربا قفك استهكو حساب تمو إن إيسو غيسو ما اللي قول حساب تمو لما أنت هنا تاسع نوض الدعوة إن وحن كلو الربا إنا هل كان باقو قدرو صاحب بدي دولة قبل ديادة وأن ربا إنا نوشيغو إنا يسيد أقول أقصيها بدن وبلابان aqalka hoos sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo 8 kursi ee ku hartay dowlad goboleedyada 4 Jubaland 2 Galmudug iyo 2 Hirshabeelle sida ugu dhaqsiyaha badan ee aqalka sare inuu soo gudbiyaan una soo gabagabeeyaan sababtan taa u leeyahay wax kale ma ahan Soomaaliland aqalkeeda sare markuu dhamaado insha Allah waxaan rabaa taariikhda inay gasho in la isugu yeero dhamaan xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya si ay u sameystaan guddoonkoodii iyo nidaamkoodii saasna ay Soomaaliya u yeelato hay'addii ugu horreysay ee dastuuri ah dalkana uu yeesho madax lagu soo hagaago oo anigana ila xisaabtamo anigana aan la xisaabtamo haddaan intaa ka gudbo xaaladda dalka alxamdulillaah maanta meel fiican ayuu marayaa doorashan ku jirnaa carabiilka isugu dhow khilaafaad waa iska yimaadaan laakiin wax weyn ma ahan wax weyn yaa loo qaadanin wax kasta waxa ka muhiimsan xasiloonida dalka nabadgelyada wada noolaanshaha shacabka Soomaaliyeed waxaan farayaa inay ilaaliyaan xasiloonida cadowga shabaabna uusan ka faa'iideysanin waxa tuhmada abuurayo ama qalqalka abuurayo ama escalationka sameynayo oo xagga siyaasadda wax weyn oo siyaasadda la isku hayo maba jirto shacabka Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa inaan mar kasta u taaganahay cadaaladda dhammaanteen cadaalad ayaa na deeqdo walaashay gabadheenni Igraan tahliil cadaalad way helaysaa kuwii dhibka u geystayna ama maanta aan helno ama berri aan helno insha Allah gacanta shacabka Soomaaliyeed way soo geli doonaan waana lala xisaabtamayaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo laakiin qalbigeenna khayr u sheega hawsha waa lagu daba jiraa
محكمه ملتيه ايا الله خير ساري غان كيده ايا سوغينا دمان هوليهدنا اني ودتو ايا رجينيا هورن وا وفري حدنا وا فريا سيده اوو دقسيا بدن اني هوليهده او بلاودان عدالتاس ايا نود دغلو وها ايدن ليهي ان شاء الله doorashada waa noo muhiim ka xukuumad ahaan aniga waxa muhiimada koowaad ii ah doorashada marka koowaad marka labaad doorashada marka saddexaadna doorashada sababtoo ah khilaaf kasto iyo isqabsi kasto wuxuu dhamaanayaa markay doorashadan noo hagaagto wixii jira akaaro imaanayaan insha Allah doorashada sala isugu yimaado doorashada sayo lagu kala baxaya nidaam cusub ku helayna annagana ku calaamfiyoobayna wadankana horu qoris guddiga horu ugu gudbaya insha Allah doorashadaas aan ahamiyadda iyo muhiimadda koowaad aan siino wabillahi tawfiiq aada yawma hasantin waan noo furantahay doon qodobada shirka assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban Taabo next. Kadimna confirm. Ugu dambeyntiina gili. Mbin kaaga. Si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet. Waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.